بينيو الله أنا حريستو قدومي جواري دمان أنا يوم ساوسي كل سوء عينين وحين كسر أمي قف كسر بروتوكول كيس ولي هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن وحان حقيقي ومدى صومالي قف زعيم أكتري حسكيسة يسو قابلاتي سيو دعينتي سنة ومد ومدى صومالي ملك سيجوك تأي دور كل هذا هاي إن وحان ربا لبقى ريو كان إلى هذا مركور ومهد عليو جالية صومالية ضدك صومالية دقان دالك كينيا هي سفارة وسكال ميستين الحس كان سميان جواري مجال هذا المدو دقنا الله ونحرسته تاريخ وكلها ضد بدن وأقوله يقاننا ويدقنايين وحا سيدو كلو جواري لسو شقي باش عالم كنت يدفراها بدن له مركو وحي هاد ملكو هابون إن لغو حسو لبا أرن أو لأي شيء أي جرت لفت جدا مهمة خاصة وسيا شيء الله ونحرس قدوميها سفارة مركي دولة دي سوماليات وأجا جرتي لا أبوري وحوها قدومي حريركا شغالها سوماليات سيدا اللي يوشاقي وحوها ضدكي وغوري سفارة اسمه القيب كلها إلا أبور سفارة اللي دعوه فرتان كي إذا سقي مدحويني هو مدحويني كي هوري حسين كل مية أفرح أيا قصة قيب قلي مركوا وحمودة وحلاه يسكتوا سنة يوم إن ما أنت عنكو حسن ماله وحكا أساسي وحكا فوري تاريخ كلها إما أنت ومدي جوك تاني أقوم هذا اللي يسود عينيس إلا يوحك رجينا دعاء وأخبره وحان رجينينا ومدى صوماليات ملايين تقفونا قد داونيس التلفزيون كتوسو داونيس التلفزيون كقرنكا إي تي في هون كيبل إي تي في نادك اليونيفرسال لما أنتو إنو حي الله يقبرينا إنه يود عيان إن الله سبحانه وتعالى إلهي ونحرسته وحان ربا أنت أنا كبري جنع علومدا ودعاء يقران أخرس كان أقول بالله رأينا كشيء إن سنة كلا بدكم يتدبري تهرانتي دي مقال لي ده انتبه وحكو قبني الشر دلك حالة قطر وكجري دقال على السعودي ولد يقال أنا عين بيجي سواجس أصبع نور بلود جوجي قدومي أن هذا كوركوس أرك مقال هذا نورويج أسبوع معلقة وصوشي كيسن أقوم بدن عني عن أولهين أيان مرقا كسو تغي درينكو قبئيو فهمكو صومالي كهستي وحوكي جعليها إي مقا عقولها ومدى صومالية دقالك بربر كهر وحوو قبين جراسي ويورو دولي نمد بالله مش خذي ذا أيان وحان كوكول أني ماشاس نوروي الرئيما قول حرير نبدا صومالي لك هاد لاي مركي عن شركي ورد برشد الرئيس كاها عن سوية رني لابدوكو نتوضبذي magalada Entebbe ila 220 qof gudaha dalka dhibaato ka jirtay dagaal xun oo lagu baabaa ka socday dadka rajo xumo badan baa jirtay waxa markay isugu keenay magalada Entebbe ila 220 qof oo Soomaali ah dadka asleeyna dadka u qiimaha badnaa ayaa hayeen dadka hoggaaminaya barnaamijka kamid ahaa maadaama jawaab soo arkay waagaasan taleefan u diray waxaan ku yiri in waxaan jeclaan lahayn shirkaasina ka soo qayb gasho waagaan wuxuu ahaa macallin ayuu ka ahaa iskuul ku yaalo magaalo kamid ah dalka Norway wuxuu ugu dhahay inuu aniga meeshaas mar ka soo farxashay inaan u noqdo mar rabo dhibaato badan aan ka jirto dalkaas waa u duceynaa laakiin meeshan amri ku dhameysanaa waa isku noqonay oo marka la hadlay waxaan ku dhahay gudoomiye oo xajalaan bal jawaari inaa meesha timaad hata laba bir shirka soconahay saddex birna la joog waa ku adkaysay xir ma kari duruufo badan ka sheekaysan haddana hoos u galaan dooneynin markii damanin oo saaxiibkii leeyahay Cabdiraxmaan Cusmaan raaga Allah waxa xarisaasaga dhintay saaxiibna ahayna taleefan dhig waxaarna balankii talaha saadigana aan ku qancin oo rasuul inuu Soomaaliya yimaado shirkan ka soo qayb galo intee ay yimaado meesha ka noqdo hayo suugada galin adigu waxa bacashada oo taab tigidka u dirnay waxaan raadiyay tigidka dhaacta dhimaa waa naga ajiib alxamdulillaah tigidkii uu ku soo baxay wuxuu intee way yimaado diyaaradkay ila soo raaca waxa xusuustaa shirkan naga qayb gal asaa shirka gudoomiye aan ka dhignay waxaan shirkan hoggaaminayay gudoomiye asaa gaaminay shirka dadkii jooga daawanayay ku kalna way xusuustaan shirki markuu dhamaaday alxamdulillaah baa waxa ku niray gudoomiye madqaana jawaari waxa jeclaan lahayn waxa markay yimid hadal iyo NDP shirka soo qayb gashay oo itiri waxa rabnaa gudoomiyaha dhanka dhiraa jawaari maxamed usmaan jawaari noo
constitution ka hadlo markaan joognay gudiga shirka markaan isla joognay waradii constitution ka Soomaali la qorayo constitution ka Soomaali ka ugu dambeeyay ma taqaana waaqi burbur ka dhacayna asaga qoray asaga nala jooga asagaan asaga hal engage gari oo la la hadlo rag odayaal ku jirin leey qallo u leeyraado ma taqaana mar hadda xilwaan soo noqdo wasiir soo noqdo nala joogayo indhi buu shaqeynayay idil iyo mawd xuseen aan xusuustaa waxaan ku qadcinay laba bar inoo Nairobi soo maro oo ka qayb galo constitution ka la qoray bal inoo tal ka dhigto marka waqtiga ugu qaadato waraaga aqbalayda alxamdulillaah wixii ka dambeeyay taariikhda waa alxamdulillaah inuu wadanku soo noqdo horta process ka bilowday kaas oo ahaa aan haddii dastuurka ismiisa noqdo dowladnimada noqoto Soomaaliya 24 laatan afar saac maalinka qoraal uu ku jiray taariikh uu qoray qof Ilaahay qadariyay qiimeeyay aqoon u lahaa dhaqanka Soomaaliga aad u qiimeeyay taariikhdiisa lahaa qof ka soo Soomaaliya markuu la furis jecelayno saacad la joogay uu ahaa marka waxa waddanka ummada Soomaaliyeed ka baxay qof qaali ah oo muhiimad qaas ah ummada Soomaaliyeed aniga saaxiib qaas ah ayaa mentor ayaa qof aan aad u jecelahay ma taqaana talada ugu tago ahaa ummada Soomaaliyeed qof ka soo siyaasadda arrimaha Soomaaliya wax ka rabna ku ogaadana qayb uu ka yahay marka soo dhawayntaas iyo oo taasiida maanta ee broodiqdan iyo ilaa barigaas xaqiiqdi qof mutaystay iyo ahaa ummada Soomaaliyeed meel kasta joogtan waxaan uga baryayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inay u duceeyaan meel kasta joogtan ducada siiyaan waxaan rabaa mar rabaa halkan ku dheeraado waqti dambaan bilowna barnaamijkeena waxaan rabaa ugu horeyn inaan u mahadceliyo dadkii qabqabad ku lahaa barnaamijkan iyadoo maalin badan ah dalka Kenya xogaa culaysyo badan ka jiraan dadku ay safar ka karin inay maanta la isugu yimaado garoonkii ama mudqaana gurigii safaaradda oo lagu xuso loogu duceeyo waa waxan qaali ah la heli karin waxaan rabaa inaan mar kale u mahadceliyo culimada Soomaaliyeed oo aad la joogto mashaaqdeena waaweyn Jawaar Shiiqo oo ahaa xaqiiq qof diinta ku fiican oo ahaa Allahu naxariisto in ma taqaanaa bal aan ayaga oo ku soo celiyay tiimka ku soo celiyay laakiin qorsheyga wuxuu ahaa maanta in furitaankaas guud ee qaybintaas ay leedahay in la sameeyo culimada aan u dhiibi doonaa makaroofanka ayagaana hoggaamin doona waxa ka dambeeyo kadibna isku soo noqon doona laakiin waxaan u dhiibayaa walaalkay barnaamijka wada markala waa maasiidina asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah